مرحبا يا داري. سند جسال لما أنتي بكسر وذا قد بذا ورك الرادي هيراوين عوان وحى وقد دورون ودومي هجوب الكير ودك كل المجالد بلدوين وجوب باقين كقاب قاتم لسمه أما ذي عترك ودوين ككوب برفة هذه بلدوين رئيس الوزراء الصومالي وكل واقي قرشا حجة الدولة كذي مركي الجالس تحكم ديارلك وقوم مسنا الدولة ما دحين حسن الشيخ محمود waraar dheeraad ah oo kasoo kordhay shil uu ku geeriyooday musharax madaxweyne oo maanta ka dhacay inta u dhaxeysa Boosaaso iyo Qarlo. Shirkii todobaad ee madasha aragtay wadaaga Heritage oo ka furmay magaalada Djibouti caasimadda dalka Djibouti. Wafdi uu hoggaaminayay taliyaha booliska dalka Djibouti oo maanta dalka soo gaaray. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idin hayaa. In ka badan 100 qof oo ku dhintay لوگری کو دفتر و کوی گذار کشی نه. سعود بین تو ورکان و حیدی سورگلی شرکت دستگارسین تو سومتل. سومتل و شرکت دوغو و نکسن شرکت ده سومالی دا. که هذل یه اینترنت با. مرکل حبیب و نکسن اسم قل و نکسن تات سوم قشن و حیا حیان قط بذی اوگو و اینا ورکا حبیب نهیراون و حین سعودین اسلاسو. أربعين سنة دولنا تاريخ الميلاد دون وحيكو بيجنت هاي سعادة تبانك ديسمبر لبضة كون سودة حلوة تنكا ودير جروب دقيسة قوض بضة سيقول بقالك لو ففاسن وعاوة دين ورمو ياسين علي أحمد سودة خردة عوركة كسو مقاشينا ما أمرك جوب الكهيرنا يا وجو باقي بولشيد البلدوين لقى قيب خاطو دي بودي عطير كل جو سمين يو ودوينكا يجو بها كل يدن تجود وكبر برفت هادي كرفتي مجالدن سودة وكو رمي عبد المجيد عبد الرحمن آذن وفد سراكيلا وقال قبل كيران عبد الله احمد مالين سفرو ايام ما انت اقضى قلي حقي جنت ياب سمي وسعود كدبو ضيع ترك اللامي قدر ام رب لتويني يد اسمها بوند دو كوبات او اي بربرسي فتهادي كل فتي مقارد بلتويني قدوميها قبل كيران او اي وهلين ايان قدومي كحيقين كروكت قناعسي كدولد قبلات كهير الشبال لا اي مسؤوليين كلي ايا اكور قلي حالات دا وضاد دار اسكو حرت بلدوين الا جان تكون دشو قدوميها قبل كيران عبد الله احمد مالي سفرو او كهد لي حاب سمي وصعود كي يدبو دي اعتير كوضادن اسمها بوندودن ورحوات ايا كجمهات عليي شعب كي مسؤوليين تي اسحل قامي لسيد وضاداني شغدي guddiga ganacsatada ama ee jumperka gudoonkooda iyo guddiga gaadiileeda iyo ganacsatadii reer hiiraan ama reer badweyne oo isku dhan iyo kampaniyadii ee soo ajiibay in dhibaatooyinka halkan ka jirta ay naga la qayb qaataan sida kampaniga Tawakal iyo kampaniga Istaahil oo walaalayaal aad u jeedaan shaqada meeshan xal ka qabsantay iyo shaqada maanta xagga laga qabtay labada kambani iyo labada gudi iyo ganacsatada isku duuban ayaan leeyahay waad mahadsantihiin ilaahay baa mahad iska leh wixii ka soo haray idinka iska mahadba waxaan rabaa markay inaan dadka reer hiiraan u yiraahdo ee xalay meeshan waxa ka qabsantay shaqo shalay 12 saac ilaa 15 saac dhulkaas laga shaqeeyay ilaa 70 mitir oo buundadii buunta koobaad ahayd meeshii biyo dhibaato ugu badan ay u geysteen ayaa shubles ku xiray maantana in la dhameystiro waxaan rajaynaynaa qaybaha kale oo yar waxaan rabnaa inaan noo kordhisaan waxaan rabnaa inaan ducada idin badino waxaan rabnaa inaan idin badino maaragtay galgacalka noogu keen jira waxaad wax tarteen waa dadkiini waxaad bixisana waa hantidiini waxa kale isticmaala baabuurta ka kireysan heedaha samfalka waxaan rabaa inaan si khaas ah u lahado tiimkii helay sanadkan biya dhaaniska ee booyadaha baabuurta u saarneen
سيدي أن كو أقوى جرني لبكون سيدي يتبانكي كالين مغلها دو حد كاقاتين دو بلسك دي عطرك وطدان ما انتو عن ربان نمان كاسا حبا دي ونس عقنا هاي و بيدانس كسانت كان كهلي كنتراد ده هذا سان فلكا إله بقى واحد سيجي نين كارك بحين الله بحين يسدح بحيله إلى شغلة قصوى بيرتان الربع. ماجد عبد الرحمن آذن رشة تي في. وهي حي أدبو محسن يا عبد ماجد عبد الرحمن وفافين تورك عسو جيدين يجي من عكرنا ورك له ودراد هيا كسو كردية مرشح مدحوين بنتلان أها كاس أو كوكيريو دي مانتا شل gaari oo ka dhacay inta u dhaxeysa magaalada Raaxdo Qardho iyo sidoo kale Boosaaso oo Puntland ka wada tirsan mid ka mid ah murashaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ayuu ahaa oo markaas shilkan ku geeriyooday murashaxa waxaa lagu magacaabi jiray Rabin Xariis Janhasi iyo Cabdi Casiis Maxamuud Yusuf Afgudud waxaana sida la xaqiijiyay oo ku geeriyooday shilka ka dhacay deegaanka ayaa same oo ka tirsan gobolka Bari Puntland marxuum Cabdul Casiis Afgudud ayaa waxa uu ka kicitamay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland isagoo ku sii jeeday magaalada Qardho halkaas oo ay ka socotay munaasabad isaga lagu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan golyaasha dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka tacsiyay geerida ku timid marxuum Cabdul Casiis Afgudud iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen kuwii ka tacsiyay. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshaha xiga ee dowladda kadib markaasi gaarida saddex ka mid ah yoolalkii ugu muhiimsanaa dowladdu ay tiigsanaysay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shirka sanadlaha ah oo soo qabanqaabiyey macaadka heritage ayaa waxa uu ka daafuray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha oo munaasabadani ka jeediyey khudbad ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sanadkan gaartay guulo muhiim ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday dagaalka adag ee ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ku dhaxmarayo deegaanada iyo degmooyinka mid ah gobollada dalka ka dhaqaale midka bulsho iyo midka siyaasadeed intaba ummada Soomaaliyeed ee geeska ku nool midka Jabuuti iyo jigjiga jooga midka Gaalkacyo iyo Goday jooga midka Markay iyo Muqdisho jooga kan Gaarisa iyo Garoowe jooga kan Barbare iyo Baydhabo jooga waxay ku kala nool yihiin xaalado iyo duruufo kala duwan waxayse ka midaysan yihiin in ay baahi u qabaan arrinta aad maanta meeshan u fadhidaan. Annaga ka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ahaan waxaa noo dheer walaalaheena Soomaaliyeed ee geeska ku nool in muddo 32 sano ah aysan dowlad gacanta ku wada haysa ka jirin dalka iyo in argagixiso naxariis daran ay ku dagal jabisay islamarkaana ku ilmo dhashay Soomaaliya. Daqiiqadan aan hortiina taagnahay waxaa dhici kartaa in askari Soomaaliyeed dhimanayo ama dhaawacmayo asaga oo dagaal kula jira khawaarijta khatarta ku ah Soomaaliya gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wuxuu askarigaasi dhufayska ugu jiraa sidii uu waalidkiis, caruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni waarta. Haddaba si aan dal iyo dibadba uga baadi goobno nabadda naga maqan, waxaan ka dhignay tiir ka mid ah tiirasha dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka xukuumadda dan qaran Soomaali heshiisa dunidana heshiis la celinayaa. Walaalihii mawduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfeyn doono muhiimadda mawduucan leeyahay, lagana soo saari doono tubcad oo lagu midaysan yahay, laguna abuuri karo nabad waarta. Waxaan la soconaa in muddo dheer gobolka ka aloosnaayeen
أفوينكا أدبو ما سيحي عبد الرحمن مع الموسيقى فانت ورقة سوى جيدين أي مركن المدوك هذي أينو يغنو خول قلا أي هالكاس كوضان عيدان كدولد الصوماليا وكاشن يكو ضدك ديغان كيسيدو كالعيدان كدراوش تيقل مدوك وحان لشيغي إن هالكاس بوروكو يالا قلن كدام بي مانتا هو بيال عيدان كيكو قراعين خول قلادان أي وحا لغو بربر يسيدو كالي عيدان كهو انتا يكو بربر يان قوبال شواب يكسكنا ين كواسوكو يالا أغ ديغانكا ليراهدو عاد أو كاترسن مدوب إلو ددك ديغانكا أيا شيغي مركاسي إن مدافع داسيو آدو حوغانا قسارو وكسو غاري الشباب أينا مركاسي كبحين أغ لغو مركاسي دوقيي سيدوك الوحاي إنتا سيكو دارين إن إنتا مركاسي هو بياش السعودين الأركي ييه أغ أو مرقورة رساسي سقبستي سلا مركانا عيدنك دولودة وليكو سيلوانينا قبشادة مغالاد عاد ديغانا دا يكبه حين الشباب وحا مركاسي كمدا سيدا لشيغي داقاح دير إيا دهر علي حيلو كواس ودمانتو دهوستيغا مغالا دا عادي ومدو كتالا وحانا لووريغي عيدن كدولد إيا كوادد كديغانكا سراكيش عيدن مدولاها اللي ورباهند الدولد وحا يشيغن إنو وليو سعودو خول قلقاسي لماركانا شباب أي مركاسي كوسي راجوغان لولك هوتك أي مدو كيالا maalin kor ay ahayd markii ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada 40aad ee Khalid bin Walid ay howlgallo guuleystay ka fuliyeen goobaha Al-Shabaab ku sugnayeen kuwaas oo ku yaala xadka gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale Galgaduud deegaanada kale ah Gacal Ugaas iyo sidoo kale Murcudka oo hoostaga degmada Roonogood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kooxda Al-Shabaab sidoo kale laga saaray sida ay tabaysay warbaahinta dawladda dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliska ee dalka Djibouti iyo xubno kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka sidoo ku waramayo Cabdi Majid Cabdiraxmaan wafdi saraakiila oo gaaminaya taliyaha ciidanka booliska dalka Djibouti gaashaalla sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin ayaa goor dhow gaaray magaalada caasimadda Muqdisho taliyaha iyo wafdiga saraakiisha oo gaaminaya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay taliye ku xigeenka ciidanka booliska General Cismaan Cabdullaahi Israakiil kale safarka taliyaha ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro ka qaybgalka munaasabadda weyn ee 80 sano guuridii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta birta ah 20 December wafdiga iyo taliyaha ayaa loo galbiyay xarunta taliska ee kumaanda booliska si halkaas ugu qaabilo taliyaha ciidanka booliska General Suluub Axmed Firin 20 December ayaa ah astaan ka mid ah maalmaha qaran ee loo dabaaldegayo xusuusta dhaxalgalka ah ee ummada gaar ahaan aasaaska ciidanka booliska oo ka mid ah qaybaha ciidamada xilalka iskaga saaray difaaca dalka iyo dadka sanadkii 1943 ayay ahayd markii la unkamay dhismaha ciidanka booliska oo xilligaas loo arkayay inuu yahay midka ugu facweyn isla markaana laga marmaan u ah aasaaska dhismaha dawladda Soomaaliya oo wax wadaagta wadamada caalamka. Alxamdulillah waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdi uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka booliska Djibouti iyo saraakiil sarsare oo la socota taliye soo dhawaada waa ku faraxsanahay inaan maanta aad nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumadda booliska Soomaaliya inaad maanta Soomaaliya nagu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanadguurada 80aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta biri insha Allah haddii Ilaahay idmo farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan taliyada dalka marti kuma tihiin waa adiga iyo saraakiishuna waa dalkii nii waay kaleeto oo Soomaaliya ku soo dhawaada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta shaqeynayaana inta badan waxay tababar kaga soo baxday Djibouti adinka soo saarteen marka waa inii mahadcelinaynaa marka koobaad iyo marka labaadba insha Allah hadii Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inaysan markii koobaad ay noqon oo aad mar walba saano kale aad nooga soo qayb gashaan aad ku soo laabataan sidaas rajaynayaa hadii Ilaahay idmo marka waxaan leelnahay ku soo dhawaada dalka Soomaaliya magaalada madaxdiisa magaalada Muqdisho Cabdi Majid oo maasin yahay warka habeenimo hiraawin inaad dhigaysaa la socotaan qodobada gudaha waanigaanta markana dibadda in ka badan 110 qof ayaa ku dhintay tiro intaas ka badan oo ay ku dhaawacmeen
كدب للجرير كل افتي وقول قلبدة دالك الشينها حل الدد بضن اي هرديان للجرير كان وعبر كيس اللقوق ياسي لحدي بي اللبو سيدا اي الشاكتي وكالده وركا دالك اسي كسو ورنتا حالي ايو مركاسي للجرير كان كدا اي قوبل كاللقوم قعبقا سو وقولو حدود كا كنغاني كاس او جيستي قسارة بالعرن مصيبة دان مركاسي رباني قاح ايا وحا لقدر عمي ميلة كفوك مقالة دا حيان ايه وقويقة قبل كحانشي ومركا شاحي وقياستي شن بقل يتضواتن الى سدح بقل يكونتن ميل اجرا حدونتا مامولكا قبل كحكان سو ايا شير جرايد كوشيقي ان لقب اللابو مركاسي اما لقصو بلابو تدوب لبيع الشن ووقت قدال كاسي شينه اه اسنين تي بقول الشن قف لحق هجيني كل انتان هل كسدح بقول سقاشن اي تدوب قلن يكون لاو عمين ان كبادن افر كن اي تدوب بقول او قري او احان تددويني ايا وحيلو اي سوق قارتي مركاسي سيدو كالي وحاي سقا بحي بلشدي هل كاس كنولا سدح يتوان روح وقل ايا كل انتان بقول سديت الا بقلن ويكون لاو عمين لباتن كلنه ولو لا يحيي مجالا لهذا حين دونك جوبل كا لهذا خنحاني دلس كا لا جوبل كا مصيبة كذا على سيدا أو شيء كي تلفش كدولة إلو يقان سي سي تي في شينا هيا كم ده هو ده ماذا عالم كا أو أي كوب بدين يهين الجرير هذا وحن وجو عن إني دل كان أي كيالان بورب بدن تاس وقيب كا سببها أو دعيان مصيبوين كانوا عنو كلا وركها بيني مهيروين أنا جنت عدي وشغل هيراوين دوت كوم أما هيراوين دوت نت وركنا من المدح بتقلين وراركي وجودهم بيا كذا عبده هذلك يدبده كذا جيسي إذا عبد هيراوين هدي أي كذا فان وحديك كذا العكرته يجو مقل يقرأ له وبسك يجو أه www.hirawen.com أما هيراوين .net راديو هيراوين وإذا عدى إلى عرها إيه إيش وراك دفت كل الدافعها الدنيا وحا وراتها هي برنامجي ذاك البحا إذا عدى هيراوين المجالة بربوينة أي دفت قد جيسين كريان برقى انترنت هيراوين.net اما هيراوين.com كده صمناد وحمر البوتاقات هاني دبو شباهيد هذا انترنت وحا شركة كيليسا انترنت قيمة جبن ليسكوها لينكرو هدانا حواري سوصر